khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa weli halkiisii taagan iyada oo dhinacyadu aanay heshiis ka gaarin dhammaystirka heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar. Magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxda dowlad goboleedyada dalka iyada oo sidoo kale madaxda dowladda federaalkana ay joogaan ilaa ay haddana ma suuragelin in kulan wadajira dhinacyadu ay yeeshaan si caqabadaha taagan looga gudbo dalkuna doorasho u aado. Haddaba guud ahaan xaaladda dalka ayaan ka hadli doonaa, waxaan wax ka weydii doonaa Jeneraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaani oo ah musharax madaxweyne arrimaha dalkana la socda. Jeneraal, waa ku soo dhoweynayaa marka hore, intaa kadib waa la socotaa xaaladda dalku uu marayo, gaar ahaan arrimaha siyaasadda. Musharax madaxweynena waa tahay, markaad eegto guud ahaan xaaladaha taagan, sidee kuula muuqataa iminka marxaladda dalku uu ku sugan yahay? waxaan rabaa inaan idiin sheego dhammaantiin. Horta marka hore waxaan rabaa inaan tacsiyuhu diro maanta waxaa ummadda soomaaliyeed ka baxay jeneraal isuusareegaas ismaaciil axmed ismaaciil oo ahaa founderkii asaasihii ciidanka asluubta soomaaliyeed. Ninkaas ayaan runtii igu daraa waxaan rabay inaan ka hadlo unu tacsiyeyo ummadda soomaaliyeed inaan uga tacsiyeyo muxuu ahay si gaarna ciidamada uga tacsiyeyo si gaarna ciidanka asluubta meel ay joogaan. Ninkaasoo noloshiisii oo dhan dedicationkiisii iyo xooggiisii iyo waxa la wuxuu lahaa aan hal maalin ka akran ciidanka nana soo tababaray anigaan ku jiro intaasoo iisheegan rabaa ilaah ha u naxariisto. Waxaan ku tali lahaa dowladdu inay saddex beri calanka hoos u dhigto aas qaranna kullamaanta si fiican baa loo aasay alxamdulillah waa la socdaa. Marka meel walbay soomaali joogto iyo qoyskiisii iyo heladiisiiba iyoiaasiubtisigaara waxaan u diraya tacsi taas waa midda tacsi. Jawaabtu waxa waaye maantay haddii horta annaga dadkan laku yidhaaho musharaxiinta madaxweyneyaasha dad soomaalidu waxay noo taqanaa mucaarad. Mucaarad ma nihin horta waxaa naha badbaadiyaasha qaranka meel ku qoron markaana sharaxaya oo xafladeeda ku dhiqaayana waa sheegay badbaadiyaasha qaranka soomaalida anaha anaga ma nihin mucaarad. Mucaarad waxaa halka wax duminaa dhiga annaga waxaa naha mucaarad wax dhisaana waxaan idiin sheegaynaa dalku meel xun ogmanaya godow ka dhacay mandatekii loo qoray dowladdaanna waa ka dhammaaday waqtigi waa u jeedaan soomaali dhawaan aragta saddex shay loo dirina midna wax kama qaban amnigaysan wax ka qaban waxaysan wax ka qaban muxuu ahay ii sheeg dastuurkii inay dhammaystiraan waxaysan wax ka qaban la dagaalankii muxuu ahay amnigii soo gala shabaabkii halkaas wax kama qaban alla ilaah meelo badan ku fiican yihiin waa jiraan oo aan u qori doono runtii marka aanu maran insaaf cadaalad darro inaan samayn ma rabo. Waxaa ka mid ah musharooyinka bixiyeen inay transparency ku dadaaleen inay dowladnimo oo caalamka naga gadaan ku dadaaleen in yacni adduunku loo soo jeesto ku dadaaleen yacni wax badan ay qabteen runtii laakiin wax badan ayaana ka qabtay. Midda labaad waxaa waaye dowladdu waxay ahayeen le wax walba annaga first ahayn annaga first waa markii ugu horreysa u dhihi jiray waa ogti waa markii ugu horreysa maalin nin walba waxba usoo qabto dalkan waxaan ka soo marnay ilaahba war loo raan jiray waa ka taqala laga taqalusay waxaa jiray muxuu aha ii sheegay qolooyin fara badan oo dhib ku hayay dalka iyo rafaad burburkii waa ogeyda wixii ka dhacay dalkan meelo badan anigo weligay dagaal qabiilna kama qayb gelin waxyaalaha aan ku faanay runtii ilaahay nagu mahadcelimarka waxaan isleeyahay waxaan isleeyahay yacni dalkan diin ahaan xag diini iyo xag military iyo xag mataqaanaa ii sheega aqooneed iyo xag yacni waay aragnimo intaba waxaan isleeyahay maanta ninka ku badbaadinaya dalkuna xaq uu leeyahay waxaad og tahay in ay soo baxday hadalhayn la xiriirta in golaha shacabku doonayo inuu muddo kordhin u sameeyo hay-adaha dowladda shalay wixii ka dhacay baarlamaankana waa la socotaa. Dad badan ayaana qaba oo xildhibaanadu ka mid yihiin in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu fashilmay, sidaa daraaddeed loo baahan yahay inay talada markan qaataan baarlamaanka. Maxay kula tahay adiga aragtidaas? aragtidaas aniga waxaan u arkaa baarlamaankan waqtigiisu waa dhacay, chaaniskii la siiyeyna dowladda farmaajo waa dhacay, 17-kiina isagaa diiday dhuusamareeban tagnay raggii tagan ka mid ahaa in waxaa la rabay yani qodixii lasa soo gaaro dhan uu ka baxay ninkan wuxuu rabaa tali kalesinow
عندك ما ترى سيئة أما يتوبي هلا بدنا نرتري أما مالك كلا لغة كو واي وهو هيستعين ما أنت سومالي حول هو هيسنكر ورسومالي عنه غير كما أنت وسياسي كلي صغير سياسي أنا كلي وحيو بقى أنت مرة قرفة سكحوري كروالي أوك هوسع وكان هوسع يكن كوري سكحوري بدك محمد سياد برهد دولة كسو فعلا أنه ما سومر معني مرق الدولة أنا في اليهودانيه ولي بس أنا دي ووري كدو هوا قرارها ولا قخربه لكن حيو دنتي هذا تنجيز ودي الله يسدد ووح والله يسدد أي أسواح العردي وقعدوا أنت أنا بحكي الله وصل هذا الأكوان حتى يسام قصي ولا لكن أنا قال لكن معارضة هان ما معارضة لا أو مشرعين لا مشرعين الحين دنا حد وحام ناشر دق دق يسقوا حورا من الحين ولا يوم ما سنوا إنه خلص بريت ورلا وإنه مرهم يسوي يرى وأما قشرون بدنك يوري بنان كانوا ورا اللي صخري ما حصل ما رسع تنقل مرة بين كل هذا وحور على بس أنا مرة إيه كذا واحد تقريبا لو أصلا مرة كله في صدق أنا يوم ما حصل وما لقوا لقوا ما إنه شرع نص على هوسة وإسكور قبل نادي داخل وحارم نادي موجيسين يعني كودنا حلنا وحارمنا أنا وحاورنتي إن كنا حل كل واقع بحلا دمك أسألكم فوضى رواسمة هذا فوضى سمينا إدي قدرت أسمع الوارك واي haddii muddo kordhintan ay dhacdo oo baarlamaanku tilaabo nooca ay qaadaan maxaa ka dhalan kara saameynsa ma ku yeelan kartaa mustaqbalka dalka asleed automatically waxa dhalan ka cadoon bulsho umadda Soomaaliyo dhan waxa leenahay hal iska qabto kala tirsanimada maanta uma baahan kala tirsanimo maanta asayga ma sidii loogu soo dhiibo sharaf iyo farmaajo soo dhawo loola waa inuu uga tagaa ma in kursi kula ma caadama way waye hadii marka dabcan tilaabooyinkan ay dhacaan madaxweynuhuna uu aqbalo musharaxiintiina aad waad ka mid tahay maxaa tilaabaha qaadaysaan qorshihiina muxuu yahay anigu waxaan yahay dagaal ma qaadayno hadda ma qaadayno dagaal hadda waxaan noo socda wadahadal wadahadalaan wadnaa 2-3 days ka dambe ummadda soomaalida waxay ku farxaana u soo saarayna waan ogaa doontaa waye jenaraal subxaanyo muddo ayaa dalka xaaladiisa ka warheysay oo la socotay dalkana waad joogtay siyaasi xaaladana u dhuunduleela waa tahay haddii xaaladdu ay sidan tahay laga heshiin la'yahay doorashadii waddanku aana doorasho aadin halka dalka muxuu kuga muuqdaa adiga halka maxaad u aragtaa halka waxaan u arkaa dalka inuu horta deeyo heshiisiin la galo oo aan heshiiskan aan keeni doono insha allah dhowaan oo maamul goboleedyadii horta ayagaa sharci intan ka odhan waa dhacday xun waa dhacay barnaamka waa dhacay maxamed mursalkan hadda su-aal ah waa dhacay kulli waa dhacay waxaa la rabaa marka dadka hadda taladu ka go'do waa maamul goboleedyada maamul goboleedyadii annaga waxaa noo socda wadahada haddaan u baahno laftigiisa madaxweynaha imaan waanan intaasoo saana la baryahay hadduu leeyahay binfadlog ma imaada waa too late musharax waaye anoo kala hasafta safka ha galo kow haddii la diido soomaaha anaga nabadaasaan wadaynaa haddii nabad wax lagu heli waayena ka bacday fowdo bilaabna dalka oo idin sheega war soomaaliya xoog laguma haysan karo dis inuu xasan dahaya ugu filan maxamed ahaa ii sheegay talooyinka uu siiyey ana laakiin sida dadka qaar loo hadla maa nonka waxna waa qabteen waxna waa qabteen khaladkoodaasa badan laakiin waxna waa qabteen waxyaalo badan bay qabteen runtii oo wanaag waa sheega aniga adaaladaa kow dowladu ma jirtaano ma dhahayna anaga dowladu waa jirtaa because day dowladda inay jirto waxaan ku ogaanay vacuum lama ogola adduunka waay fidnatu ashaddu min alqatl waay dowladna sababa waxaan u baahanay anaga maanta qof sida cumar cabdulcasiis oo kale inuu naga soo daxo oo cadaaladiisii wixiisi cumar oo kale yacni maba gaarno laakiin qof isku daya xata waayo waxaanaa mas-uuliyad hadda ani dadka ay jecelo dhan waxay leeyihin بريس أم بريس إن الحرمات يشرف لاته هذا قل آخر هذا قلنا وانهم سياسة مركز قشوا آخر هذا هو سيادي واي واتنا عرضنا غير ما شاء الله تي كده عن واي
haddii aad wax kasta oo dhinaca dowladda ka yimid iyo baarlamaankiiba sharci daraad ku tilmaamayso, sidee adigu sharci ku noqonaysaa waxa aad soo saartaan? Okay, waa su-aal fiican. Waxaan kuu sheegaa annaga waxaan sharci ku noqonayna kuu sheegaa annaga ninkan mandeed u lahaa, mandeedka ka dhamaaday, annaga waan ka dhamayn. Waqtiguu haystay, chaans uu haystay, ma gartay soomaalina tashata dhinac walba loo diid, dowladdaan u diida dhinac walba oo la aadinaa. Marka intaas ka badan soomaali uma dulqaadan karta dowladdii saaxiibkana la ahaa dhawaan lagu wareersan, ma garatay? Aad buu umaadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa jenaraal Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka oo barnaamijka dabagalka kaga qayb